buugan waxa lagu magacaabaa dagaalka nabadeynta Soomaaliya taariikhda Amison 2007 ilaa 2011, waxaana qoray Professor Paul Williams oo ka howlgala jaamacadda Oxford ee waddanka Ingiriiska. Qoraagu waxa uu qaatay fikirka ah in xasiloonida Soomaaliya ay ku xiran tahay Soomaalida oo keliya. Waxa uu qoraagu sheegay in loo baahan yahay ciidamada nabadalinta Afrika ee Amison iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhaqmaan qaabka suurtagelinaya in lagu kalsoonaado. Sida maqaalkan lagu qoray bogga internetka ee BBC-da, Professor Williams ayaa buuggiisa waxa uu ka soo xigtay ra'yo ururin ay sameysay shirkadda Ipsos sanadkii 2016, taasi oo la daabicin xilligaasi. Waxay ra'yi ururintaasi sheegtay in inta badan dadka Soomaalida ay ciidamada Amison ee Kenya iyo Ethiopia u arkaan inay xoog ku haystaan dhulkooda. 19% oo kaliya dadka la wareystay ayaa aaminsan in ciidamada Kenya ay Soomaaliya u tageen inay Soomaalida u daneeyaan. 19% oo kaliya ayaa u arka ciidamada Ethiopia inay halkaasi u tageen inay Soomaaliya xasiliyaan, balse aragtida laga qabo ciidamada Djibouti ayaa taas ka duwan. 19.2% waxay u arkaan inay niyadsami ku tageen Soomaaliya. Soomaalida intooda badan waxay aaminsan yihiin in siyaasadda Kenya iyo Ethiopia ay ku salaysan tahay in dalka Soomaaliya uu ahaado dal daciifa oo dadkiisu ay kala qaybsan yihiin, sida uu yiri Professorku. Qoraagu waxa uu sheegay in Amison ay isku dayday inay hubiso kalsoonida lagu qabi karo oo waxay sameysay wax qaabilsan saxaafadda, balse taasi waxaa mijaxaabiyey waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya sida kuwa Kenya oo soo saara war-saxaafadyo been ah iyagoo qoraya sida ay wax u dhaceen. Waxaana qoraagu uu soo xigtay wariye u dhashay dalka Ingiriiska oo sheegay in dhaqanka Kenya ee ah inay been ka sheegto war-saxaafadyadeeda ay soo saarto ay ka dhigan tahay in aan gaarnay heer lagu xumaado oo ah in argagixisada loo arko in ay ka run badan yihiin dowladda. Professor Williams ayaa farta ku fiiqay in warbixinta ay Kenya ka soo saartay weeraradii Cilcadde 2016 Kulbiyo ee 2017 ay ahaayeen kuwo aan iswaafaqi karin. Qoraaga waxa uu sheegay si kasta oo ay Amison military ahaan guulo u gaaraan xasilloonida Soomaaliya inay ku xiran tahay horumarka siyaasadeed ee laga gaaro dowladnimada heer qaran, mid gobol iyo mid magaalo. Madaxda siyaasadda ee Soomaaliya waxay ku fashilmeen inay dib u heshiiyaan oo ay ku midoobaan hal ajende oo ay Al-Shabaab uga adkaan karaan, ayuu yiri Professor Williams oo soo gabagabeeyey buuggiisa. Dad badan ayaa aragtay ahaan qaba in xasilloonida Soomaaliya ay ku imaan karto in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh, kuwaas oo guud ahaan dalka xorayn kara kana difaaci kara cadow walba dal iyo dibad. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyo SBC, Boosaaso.